warkee noocaa wuxuu ku saabsan yahay cudurkan koronaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka dulqaado, intii ku dhimatay ilaahay u naxariisto, inta u jiiftana ilaahay u caafiyo, ummaddana ilaahay ka badbaadiyo. Waxa ugu horeeya waxa waaye istiqfaar iyo allabari iyo ducooyinka nabiga sallallahu calayhi wasalam laga wariyey oo mawruudka in la badiyo, tan isu dardaarmayno kubaa taas waaye. Marka waxaa jira talooyin ku aadan arrimahaas oo madashu ay u soo jeedinayso qaybo kala duwan sida dowladda, ganacsatada, shacabka guud ahaan iyo beesha caalamka. Midda ugu horeysa waxa waaye dowladdu inay kor u qaaddo dadaalkeeda ku aadan joojinta faafitaanka cudurkan iyo la tacaalidda cudurka dadka uu ku dhacay, sida in la helo qalabkii baarista iyo dawooyinkii loo baahnay iyo waxyaabihii looga hortagayay oo ay ka mid yihiin dawooyinka loo isticmaalo nadaafadda. Dowladdu inay isku dubarido fikirka iyo aragtida iyo awoodda shacabka si looga hortago arrimahan, in ay la wadaagto macluumaadka dhabta ah ee ku saabsan cudurkan, faafitaankiisa inay la wadaagto. Waxaa wada ogtihiin in jahawareer badan uu ka jiro macluumaadka ku aadan cudurkan, in dadka cudurkan uu ku dhaco in la helo meelo gaar ah lagu daweeyo oo aysan noqonin kaliya in la karantiilo oo laga dhex bixiyo bulshada ay helaan dawooyinka ay u baahnaayeen. Sidaas oo kale in canshuurraaf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka iyo shidaalka. Talooyinka ku aadan aan isleenahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada, waxaa ka mid ah iyagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaariiftii xajka iyo cumrada, sidaas oo kale zakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaataysan ee nolosheeda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan, sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan iyo dadka danyarta ah dhammaantood, gaar ahaan barakacyaasha. Sidaas oo kale in la keeno waxyaabaha daruuriga asaan sheeg, in sidaas oo kale dawooyinka oo looga hortago waxaa la socotin inay maalin maalinta ka dambeysa ay sii qaaloobayaan, ganacsatadu inay waajib isi saaraan inay noqdaan wax mutawafir ah oo la heli karo oo suuqa yaalla inay noqdaan. Waxaa jira talooyin ku aadan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meela joogaanba, iyaguna inay ka qayb qaataan kor u qaadidda wacyiga dadka iyo fahamka dhabta ah cudurkan iyo sida looga hortegi karo iyo sida looga bogsi karo. Waxaan la wada soconaa in kala aragti duwanaasho badan ay jirto, arrintaasna waxay qayb ka qaadanaysaa cudurku inuusan joogsanin, inuu sii fido ayay qayb ka qaadanaysaa, iyo dhaqaatiirtu inay qorsheeyaan oo qoondeeyaan dhaqaatiir u taagan hawshaas, ama ha noqoto wacyigelinta iyo la socodsiinta xaqiiqada cudurkan iyo faafitaankiisa, ama ha noqoto daweynta dadka. Qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ammaan taabanaysa, marka cid walba oo qayb ka geysan karto oo dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada, dowladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo, inay dhammaantood u waajahaan si midaysan. Sidaas oo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madashu ay soo jeedinayso ah, in la helo agabkii loo baahnaa sida agabka baarista, dawooyinka ka hortaga iyo dawooyinka kaalmeynaya qofku inuu bogsoodo, in loo helo dhaqaale
محيلة وحالة سعوتين عذر رضا نقل وحي سامين كوية شان سحوقان لغالة مركا دادك سوماد ملو جوغان بين له لغالة لغو عاويو حالة دادك يكو جيران دادك سوماليا تلوين ككو آدن بلشد قودهان وحاكم إذا إني بضيان فردقة إني دقيا إني دقن قليان تلوين ك دقاتيرت إني دقن قليان سيدا كلا فقاشة إن أي كود دالان بيغامنتا وحيابها الهيست أما دووين هنقضانو أما رشين هنقضانو أما لغالها الله هاي حي لا إله أن يقدر قادة لكن لما يقانو أنت عذر كانوا أصعنا لما يقانو مركا دادك سوماليات إني دقن قليان تلوين كدقاتيرتا عذر كان وأركتين الدنك ودن ياك قيلنا يا مركا إنا نسكم ضح أذيقنو معنا ما سمعنا يسو تلوين كإن لقاتو تلنا وحا أغفي عن مدة كهرتقة دقاق عن الله باهن إنينا لسمعنا مثلا ميلاه لقوب بدن يهدي باهي ضروري أي سنجرين إنا لآدين هو لقى جوغو وحيابه هذا آد لوجه الله حكم إذا سلانت سلانت قف كذا ترى السلام عليكم وقف لانته مركا إن عيادة آد لو جود ذا لهم رنتي ومرحلة أذك يعني ليه كرنا أودتك أي مرايان حين أباه أنت هاي إن لو وجهه سي مدني ماله لوجنا ليسون أبابلو سيدان كدوان وحان دريمينا إن وعيك كو آدن عذر كان يددالك كو آدن لغسو بالله دولد إلى شعبك إنو آد وخوسيو وحان سو جيدين إن أمرك كور إن لغاضو وحيابها عن ربنا دولد إنا يسميسو عن كل تلين إنا وحاكم إذا وضا الشقين إنا إلا سميان دولد قبل أجدا ولوم يدو محايا الأهرين تان سياسة معها وأهرين إنسانية وأهرين خوسي سقوف كستو صوماليا مركا إنا لسياسة دين وسياسة لغا سارة وحي أبو ركرتها لأنها جانس دادك سوامالا دي كمي دوبان ويقول قدبان وحيابا بضانو عقابا دو لحدو ديالة آدي هذا أمه سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.